taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta xarunta taliska ee magaalada Muqdisho ku soo bandhigay miino ay ku soo qabteen howlgal ballaaran oo ay baaritaan ku sameynayeen gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala gobolka Banaadir, iyadoo ay gaari nooca caasiga loo yaqaano ee ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada Muqdisho ka dhex heleen miino diyaarsan oo loo waday in dhulka dowladdu ka taliso lagu aaso. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye guuto Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada booliisku sameeyeen. Sidii dowladdu u ballan qaadaysay waayaha kan oo dhan ciidanka booliiskuna ka howlana waxay ahayd in isbeddel lagu sameeyo howlgallada iyo amniga gudaha, taasoo muddaba lagu howlanaa shalay galab oo ka mid ah maalmihii howlgalka ciidanka booliisku uu howlihiisa caadiga ku jiray. Waxaa gacanta lagu soo dhigay malabka lagu qarxiyo ama lagu laayo dadka Soomaaliyeed ee aan dambiilayaalka ahayn, oo aad la socoto wiigii hore in caruur iyo dumar aan waxba geysan middaan mid la mid ah lagu laayo. Haddaad hadda tagto Istaal Madiina, aad ku arkayso caruur wada guban. Siif shalay ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku dhigay qayb ka mid ah alaabtaas qaraxda oo dadka lagu laayo, gaar ahaan kuwa loogu talagalay dariiqada dhinacooda in la dhigo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaan la Sare Cabdulaahi Xasan Bariise oo saxaafadda u soo bandhigay waxyaabihii ay ka koobneed miinada ay soo qabteen ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu howlgalkaasi u dhacay. Miinooyinkan runtii waxaan ka helnay baabuur caasiya oo baabuurka dadweynuhu raaca ah. Baabuurkaas markii ciidanku dadka ka soo degeen oo dhulka ay yimaadeen, bacda baabuurka looga tegey. Bacdii markii baabuurkii laga soo dejiyey, darawalkii markuu arkay isla markii uu cararay. Goobta aan joognay waxaan kari weynay marka mar hadduu baabuurka cararay in xabad lagu rido, laannahu meesha aad baa muxuu ahay dadweyne aad u tiro badan u joogay, laakiin baabuurkiina waa la yaqaan. Haddana waxaa noo socda dabagalkiisii iyo muxuu ahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa si wax looga weydiiyo alaabtan baabuurkiisa laga soo dhexay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaan la Sare Bariise mar wax laga weydiiyey xaaladda amni ee ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan aagga ay dowladdu ka taliso ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka Soomaaliyeed door bidayeen inay ku noolaadaan nabadda ka jirta goobaha ay maamulaan. Meeshii nabaddu jirto ayaana dadku muxuu ahay u bataa, waxaa keenaya marka taas dhibaatada halkaas ka taaga oo hanti aysan la faka karin, oo aysan naf la faka karin, oo aysan awlaadi ay dhaleen la faka karin. Dadka duruufu waxay ku kallifeen marka meeshii ammaana oo dowladdu gacanta ku hayso oo loo nasteexaynaayo oo dhibka iyo dheefta ay qabaan lala qaybsanaayo inuu dadku kusoo hibto. Taas waaye marka tan keentay in guryaha dhinacaan uun qaali noqdaan. Meeshaas muxuu ahay na ay noqoto godad bahala galeena. Gaashaan la Sare Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa intaa ku daray in kooxaha ka soo horjeeda nabadda ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan shacabka Soomaaliyeed, tii ugu dambeysayna ay ahayd fal naxdin leh ee ay ka fuliyeen isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, falkaasna loo soo qabtay 4 nin ee ka dambeysay. Arrintaas waxay ahayday niman kooxdan samadiidka ah ayaa waxay soo qaateen baabuur caasiya, waxay ku hubeysnaayeen bastoolada iyo bambooyinka gacmaha laga tuuro. Marka ay marayaan isbitaal Banaadir oo ah isbitaalka kaliya hooyada ee dhallaanka loogu talagalay oo lagu daaweeyo ubadka Soomaalida iyo hooyooyinka, ayay ku tuureen bambo. Bambadii ay ku tuureen, bambooyinka ay ku tuureen ilmo badan oo hadda muxuu ahay markii loo baahda la tusikaro isbitaal Madiina G4 kale ayaa ku gubtay oo ku baabaay. Howlgalladani baaritaanada ah ee ay sameynayaan ciidamada booliiska ah ayaa hakad geliyey in miino la dhigo goobaha ay dowladdu maamusho, sidoo kalena mamnuucay in hub loo gudbiyo goobaha ay ka taliyaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.